kulan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada janalka caafimaad. maanta waxa aan ka hadlaynaa fikrado kulanka gogasha ah oo anfacaya gabdhaha xishoodka badan ama kuwa guurkooda uu cusub yahay. marka hore haddii aad ku cusub tahay janaalkeena fadlan subscribe dheh, share garey, isla markaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. haddii aad tahay xaas ama gabar hadda guursatay, waxaa habboon inaad ogaato in ninkaaga uu yahay jacaylka aad ka soo dhex dooratay ragga oo dhan, isla markaasina aad tihiin labada qof oo wada qaybsanaya dhinacyada kala duwan ee ay nolosha leedahay. waxaa kale oo hubaal ah in aad isu tihiin dhar oo kale, markaas oo ninkaaga kuu ah sida dharka aad xiran tahay ee ku asturaya oo kale, ayaa waxa aadan u baahnayn in aad kala xishootid baahidaada. markaas ninkaaga oo kuu ah sida dharka aad xiran tahay oo kale oo ku asturaya, ayaa waxa aadan u baahnayn in aad kala xishootid baahidaada. waxa aad xaq u leedahay in aad u sheegto marka aad xiise u qabto oo aad doonaysid in aad la raaxaysato. haddaba haddii aad tahay gabar u aragta raaxada iyo galmada aad la samaynayso ninkaaga in ay tahay mid ku salaysan oo keliya in sariirta la isla fuulo oo nalka la demiyo, isla markaasina aanay habboonayn in la isku sheego sida laysugu baahan yahay iyo la isu qaabilo, waxaan kuu haynaa fikrado arrintaasi kaa caawinaya. qodobka koowaad waxa uu yahay sawir. in aad sawir maskaxda ku sawirato sida mid ah in aad tahay gabar soo jiidasho leh oo aanad sawirkaasi maskaxda ka saarin ilaa aad sariirta waqti aad kula qaadanayso ninkaaga. taasina waxa ay kaa dhigaysaa in aad noqoto xaas dhiiran oo bustaha hoostiisa ciyaarta bareejo ku geli karta. qodobka labaad ayaa ah qalabaynta. quruxda iyaan u leenahay, qalabka yaan u sidanaa ayaa ah erayo ka mid ah hees Soomaaliyeed, taasi oo ay gabadha ku sheeganayso labiska ay gabadhu xiran tahay in uu yahay mid soo jiidan kara ninkeeda ama saygeeda. ama in aad tiraahdo waxa aan rabaa in aan indhaha maro caawa aan kaaga xiro xilliga aan wada raaxaysanayno. taasina waxa ay kor u qaadaysaa darajada xaraaradda qofka ciyaarta ay ka socoto. qodobka saddexaad waxa uu yahay meel kala duwan. xishoodkaada waxa uu keeni karaa ama sabab uu u noqon karaa in aad mar kasta ninkaaga aad isku aragtaan qolka hurdada xilli isku mid ah habeen kasta. beddel arrintaasi sida adiga oo marka uu guriga u yimaado ka yaabinaya oo si soo jiidasho leh ku qaabilaya. tusaale ahaan, adiga oo xiran dhar khafiif ah ama ugu gal musqusha ama xamxamka marka uu qubaysanayo oo la qubayso. taasi waxa ay labadiinnu ay idinka dhigi doontaa kuwo ku faraxsan arrimaha aad samaynaysaan, waadna ka heli doontaan. qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay liis samayso. marka aad rabto in lagu siiyo hadiyad iyo wax kale, waa ay kuu fududahay in aad qorato liis aad ka codsanayso waxa hadiyad ahaan lagugu keenayo. laakiin marka ay tahay waxa aad rabto in ninkaaga uu kugu sameeyo sariirta, waa ay kugu adag tahay in aad liis samaysato. marka ugu horaysa ku bilow hal codsi oo aad sidii liiska hadiyadda oo kale ugu qorayso waxa aad rabto in ninkaaga uu kugu sameeyo ama aad wada samaysaan. kadibna si tartiib ah u kordhi tirada liiska marba marka ka sii dambaysa. haddii kale sidee ayaad ku noqon kartaa in aad tahay gabar si dhab ahaan u heshay wixii ay rabtay? daawadayaal, waxaa xusid mudan in maqaalkan ama warbixintan ay qortay caasho yuusuf oo aan halkan uga mahadcelinayo. fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkeena subscribe dheh, share garey, isla markaasina qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. waxa aan mar kale aan halkan uga mahadcelinayaa caasho yuusuf oo maqaalkan ama warbixintan iyadu qortay.